maanta tahay taariikhdu 26 bisha koobaad 2023 ka waxaan ugu suganahay bartamaha magaalada Hargeysa oo aan ka qayb galayno kadib gacmo dheer ahaan ololaha nadaafadda ee bilu dambeysa taasoo maanta ku jirnay road number 2 ama wadada labaad ee caasimadda Hargeysa runtii ololahan wuxuu aasteysay yahay khamiis bilu dambeysa taasoo ay golaha deegaanka ay hoggaaminayaan duqa caasimadda maayir xigeenka iyo xogaha fulinta maalinta loo aasteeyay maalin qaran oo lagu nadiifinayo guud ahaan ba caasimadda Hargeysa sanawaad ka hor ama sanado ka hor maanta iyo shal isku mid maaha Hargeysa waxay noqotay Hargeysa ama caasimadda la jaanqaadi karta dhigeeda kulley wadan walba ama magaalo walba haddii aan la qorsheyn nidaamkeega iyo qaabkii loo casriyeyn lahaa loo nadiifin lahaa waxay ka hadhaysaa dhigeeda kale ee caasimadda Hargeysa waxaan anagu ku shaqeynaynaa kulley qorshayaasha dejiyeen golayaasha deegaanka caasimadda Hargeysa golahani runtii waa golo u shaqeynaya qarankooga golayaashii hore ee inaga horeeyayna kulli iyaguna meel bay soo gaarsiiyeen waxaan ugu baaqayaa in bulshooyinka ku nool caasimadda Hargeysa inay ilaaliyaan nadaafadda waayo nadaafaddu waxay ka qayb qaadataa caafimaadka qofka bay'ada deegaanka iyo guud ahaanba bilicda magaalada waxaan ugu baaqayaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaadba inay nala ilaaliyaan nadaafadda wadooyinka la jarayo ee lagu jarayo jiingadaha iyo waxa la halmaalaba waxaan uga digaynaa bulshooyinka ku dhaqan Hargeysa inay ka waantoobaan oo ay runtii arrimahaasi waqti hore ahaayeen iminka ay isku dayaan inay ilaaliyaan deegaankooga wadadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee diinteennu ka hadashay bulshooyi wadada nala ilaaliya nadaafadda nala ilaaliya aad iyo aad baan u mahadsan tihiin waxaan inoo ballanaa maalin kasta bil u dambeysa Khamiisa inaynu nadiifino caasimadeena Hargeysa maanta waa bisha tahay 26 bisha koowaad 2023 waxaan ka qayb galay ololihii khamiis bilu dambeysay maayirka caasimadda iyo golihiisa deegaanka uu asteeyeen in khamiis kasta bilu dambeysa ololaha magaalada caasimadda Hargeysa lagu nadiifiyo saaka waxaan ku waabariisanay degmada 26 Juun oo santarka magaalada ka galeynay suuqii loo soo guuray si fiican bayna hawshu noogu socotaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin ka degmo gacmo dheer ahaan annagoo isku duuban waxaanu ka qayb galnay ololaha baaxadda leh oonu saaka subaxii hore bilownay ilaa haddana aanu ku jirno marka waxaan leenahay bulshada caasimadda ku dhaqan inay bulshadooda iyo dadkooda kala qayb qaataan ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa lagu nadiifinayo si aan u helno caasimad bilicsan oo horumarsan oo nidaamsan saasaan bulshada kula wadaagaynaa ilaahay baa mahadlan nagu sameey maalin kale oo ka mid a maalmaha qaranka maalmaha iskaashiga maalmaha waxwadaqabsiga maalmaha maamulka caasimaddu u asteeyey ololaha bil u dambeysa khamiis bil u dambeysa tan iyo xilli doorashadoodii si joogta ayaanu wadnaa saaka shantii ayaanu soo galnay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada ururka dhab oo si wanaagsan noogala qayb qaatay waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaanba bulshada nagala qayb qaadatay ololaha nadaafadda saaka waxaan bulshada ku dhiirigelinayaa inay qashinka ka fogaadaan inayna ka dhigin goobahooga guryahooga goobo qashin inay samaystaan weelka qashinkana ay aad u isticmaalaan shirkadaha cashiishkana ay si toos ugu xidhnaadaan inay cashuurtana iska soo bixiyaan waxa wax lagu qabanaya waa cashuurtiinnii inay aad iyo aad dowladaha hoose adeegooda ay aad ugu xidhnaadaan haddii la idhaahdo